kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warkeenna dunida ciyaaraha tube waadahan oo kale aad uga barateen barteenna qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa qodobada wararkeenna aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta liverpool oo iyadu qarka u saaran inay dhammayso heshiiska taxdiga la yidhaahdo minamino islamarkaana tijaabada caafimaadka maanta u mari doona nadiga kubadda cagta paris saint germain oo doonaysa pep guardiola inay la wareegto iyo weliba abaalmarinta soccer ama global soccer oo iyadu si rasmiya loo soo saaray islamarkaana messi iyo ronaldo iyo salaax oo tartamaya sawir laga qaaday xidiga haaland oo isagu ku wareersan yahay islamarkaana isagoo kor u haya fanaanada kooxda kubadda cagta manchester united maxaa ka jira kubiristiisa united iyo weliba maxaase xiriir ula leeyahay sawirkaasi emre can oo labada naadi ee p s g manchester united isku haystaan muslim kale ayaa laga adeejinaya ayo mascuud ozeel haddii uu isagu shiinaha weerar ku qaaday waxaa usoo jawaabaya xidig kale oo muslina oo loo soo adeegsanaya sidoo kale naadiga kubadda cagta manchester united ayaa la tilmaamaya in iyadu aysan doonin inay janaayo bogba ay dirto wararkaasina waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkeenna xidiga oo markii ugu horreysay ciyaari doona caawa kulanka classico iyadoo sidoo kale waxyaabo kalena idinkugu soo gudbin doona aad baad u mahadsantihiin kusoo dhawaada daawadayaal intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida facebook twitter whatsapp google plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna dunida ciyaaraha tube saacado yar kadib waxaa si toosa loo daawan doonaa kulanka xiisaha leh classico islamarkaana caawa sida weyn kulanka loo sugayo wuxuu noqon doonaa mid kamid a kulamada lagu jecel yahay caalamka kubadda cagta iyadoona naadiga kubadda cagta ee barcelona iyo real madrid wax waliba u samayn doonaan siday kulankan ay ugu dagaali lahaayeen islamarkaana mid uun iyadoo hogaanka ula wareegi lahayd labada kooxoodba min 35 dhibcood ayay leedahay islamarkaana koox kasta waxay u dagaalaysaa sidii iyadu ay wax badan uga sameyn lahayd goosha kooxda kubadda cagta ee barcelona waxaa iyadu goosha ugu jiri doona 2 gool haya midkood stegen iyo weliba nito iyadoona inta badan stego golayaa kuwaadu yahay simedo bike lengle alba roberto iyo mtiti rakatish bosquits elina dion iyo fidal sidoo kale messi suarez grisman carlos perez iyo anso fati ayaa iyadoo laga soo dhaxuli doonaa naadiga kubadda cagta ee barcelona shaxdeeda sidoo kale xidiga la yidhaahdo courtois oo goolhaya kooxda kubadda cagta ee real madrid ariola iyo altobe sidoo kale naadiga kubadda cagta ee real difaaceedu waxaa laga soo dhaxuli doonaa carvajal militao ramos varane nacho iyo mendy sidoo kale cross modric casemiro valverde iyo isco benzema bale jovic vinicius junior iyo rodrigo ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta barcelona xidigaha ku cusub ee classico u ciyaari doona ama markii ugu horreysay ka qaybgeli doona nito ogolayaa kooxda kubadda cagta ee valencia ahaa balse markii ugu horreysay classico isagu soo fariisan doona sidoo kale naadiga kubadda cagta ee barcelona frank dion ayaa sidoo kale markii ugu horreysay isaguna garoonka lasoo geli doona anton grisman ayaa markii ugu horreysay isaguna classico ciyaari doona oo barcelona ah anso fati iyo weliba carlos perez iyadoo sidoo kale real madrid ay matali doonaan xidigo dhowra oo ariola oo goolhayaha labaad islamarkaana ku cusub markii ugu horreysay classica u tahay eder melito berland mandi lokayovic iyo weliba rodrigo intana waxay yihiin xidigahan markii ugu horreysay kulanka classico ee ka qayb noqon doona naadiga kubadda cagta manchester unitedna waxay si cad ugu sheegtay paul pogba inaysan jirin waqti iyadoo laysaga luminayo kooxda kubadda cagta real madrid in la siiyo xidigan islamarkaana waxaa loo sheegay meelna inuusan uga socon kooxda kubadda cagta manchester united bisha january daily mail oo waddanka britain laga leeyaya waxay ku warramaysaa manchester united in wax waliba ay u samayn doonto sidii xidigan ay u xafidan lahayd bisha january islamarkaana doodaysan ka qabin marka uu dhammaado xiliyareedka xidigan in la diro solskjaer ayaa isagu wuxuu doonayaa ninkan inuu ku sii hayo garoonka old trafford balse xidiga ball ayaa leeyahay isagu ma doonayo inuu sii joogo islamarkaana waxaa la leeyahay mar uu isagu ka hadlayay waxauu yidhi ball waa
laayib aad iyo aad u cajiib. Anagu waanu doonaynaa isagu inuu mar waliba nala joogo. Manchester United bandhigiisu wuxuu yahay mid aad ugu fiican. Waxaan u baahanahay xaaladiisa jiraaneed iyo weli wax badan oo ku saabsan iyo garoonka marka uu ku jiro xiddiga bandhigiisa. Naadiyo dhowr ayaa la xiriirinaya. Naadiga kubadda cagta Juventus oo hore ugu ciyaari jiray Real Madrid, Barcelona iyo weliba kuwo kale oo waaweyn oo PSG-na way ku jiraan islamarkaana waxaa la leeyahay United ku dhibaatoonaysa iska soo da halka oo halkan noogu imo. Xiddigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City Yaya Toure ayaa la tilmaamaya isagu in uu haatan usoo jawaabay xiddiga Mas'uud Ozil. Go'aan geesinimo leh ummadda Islaamkana si weyn u soo dhaweysay ayaa leeyahay, iyadoo kaasina waxa uu ahaa kadib markii Mas'uud Ozil isagu uu sheegay in dowladda Shiinaha ay cadaadis ay ku hayso dadka muslimiinta ee waddankeeda ku dhaqan, gaar ahaan gobollada muslimiinta, kuwaasoo la sheegay in lagu cadaadiyo inaysan soomin islamarkaana inaysan aqrin qur-aanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in loo diido masaajidyada, waxaana la tilmaamayaa in dadka muslimiinta dhibaatooyin kala duwan ee halkaasi ku jiraan. Sidaasi Mas'uud Ozil ayaa sheegay islamarkaana waxa uu ka difaacay dhibaatooyinka halkaasi uu sheegay inay mudan tahay in laga dulqaado muslimiinta caalamkuna ay u gurmadaan. Balse mushkiladdu waxay ka timid markii muslim kale u soo jawaabay kahor inta aysan dowladda Shiinaha tallaabooyin aysan qaadino dhowr jeer, inkastoo ay cambaareysay Shiinaha oo xiriirkooda xitaa uu soo farageliyey. Haddana waxa uu leeyahay Yaya Toure, ciyaartoydu waa inay joogaan kubadda cagta islamarkaana aysan faryaha la gelin waxyaabaha kale. Sidoo kale waxa uu yidhi, haddii aad tahay ciyaaryahan, waa inaadan faraha la gelin siyaasadda, isagoona sheegay in arrimaha noocan oo kale dhibaatooyin ay u keeni karaan. Sidoo kale wuxuu sheegay muslimnimadiisa ka soo ko, iyadoo inay adag tahay dookiisa, wuxuuna sheegay waxyaabahaas inuu ka faalooday Mas'uud inay ku ahayd khalad, isagoona tilmaamaya in Mas'uud uu khaldamay sida Yaya Toure uu qabo. Go'aankii geesinimada lahaa ayaa waxaa si weyn loogu garab istaagay ummadda Islaamkana si weyn, iyadoo ugu soo dhaweysay Mas'uud Ozil oo qaatay go'aan lagu farxay. Xiddiga da'da yar ee Haaland ayaa la leeyahay isagu waxa uu jawaab celin ka sameeyay xiddigan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maaliyadeeda oo sare u haya islamarkaana laga baafiyey, waxaana la tilmaamayay saacadihii lasoo dhaafay xiddigan isagu in kooxda kubadda cagta Manchester United suurtagal tahay Januariba inuu ku biiro. Laakiin xiddigan ayaa ka soo jawaabay kadib markii sawirro fara badan bartiisa uu soo dhigay, waxaana tani uu kaga jawaabayay iyadoo wararka la tilmaamaya sawirka kor u hayay ninkan islamarkaana la sheegayo Manchester United xiddigan uu u ahaanayo iyadoona safkeeda uu ku biirayo. Nadiga kubadda cagta ee Zolbog xiddigan ayaa leeyahay wuxuu soo dhigay sawirro dhowra maaliyadda Leeds, nadiga kubadda cagta Napoli, sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Zolbog iyo Manchester United, kuwaasoo intuba wada saxiixayo iyadoona mid kastaba la arkay xiddigan isagoo saxiixaya. Laakiin sawirka Manchester United ayaa gooni loo qaatay, waxaana laga dhigay sawirka ninkan in uu aadi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, si cad ayuuna u sheegay sawirkaasi. Abaalmarinta Globe Soccer ayaa la leeyahay waxay noqon doontaa mid aad u xiiso badan, isla markaana waxaa ku tartamaya xiddiga dhowra laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Halyeega Portugiiska ayaa la leeyahay labaduba way ku tartami doonaan. Sidoo kale xiddiga dhowra ayaa jiri doona Virgil van Dijk ayaa ku jira. Sidoo kale abaalmarintan ayaa la iclaaminayaa isla markaana xaflad ayaa la qaban doonaa waddankaasi Imaaraadka Carabta ka dhici doonta. Doon ayaa waxa uu isagu ahaa saddexdii sano ugu dambeysay mid iska daldalanaya abaalmarintan. Sidoo kale waxaa la leeyahay sannado dhowr ayuu ku guuleystay Falcao, ayaa hore ugu guuleystay Jurgen Klopp, ayaa ka mid ah macalimiinta musharaxiinta u ah islamarkaana abaalmarinta suurtagalka inay ku guuleystaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ninkan in isaguna muhiim u ahaan doono abaalmarintan. Xiddiga dhowra ayaa abaalmarintan ka qaybgeli kara, islamarkaana waxay noqon doonaan kuwa aad u muhiima. Warbaahinta Latin Sport ee waddankaasi Faransiiskan waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain inay qorsheynayso xilliyareedkan in xilka ay ka qaado Thomas Tuchel haddii uusan ku guuleysan koobkii UEFA Champions League. Mustaqbalkiisa ayaa mugdi ku jira, islamarkaana nadigan sanadihii ugu dambeeyay waxay si weyn u raadinaysaa koobkan, iyadoona doonaysa inay noqoto nadiga ugu weyn caalamka. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa doonaysa in iyadu Pep Guardiola ay ku bedelato, iyadoona la tilmaamayo in caawiye uu noqon doono Xavi Hernandez. Xavi ayaa haatan waxa uu yahay tobraha kooxda kubadda cagta ee sadde waddanka Qatar, iyadoona sidoo kale ninkan suurtagal ay tahay in uu kooxda kubadda cagta ee iyadu Paris Saint Germain halkaasi lagu arko marka Pep Guardiola tobra uu noqdo. Man City
ayaa waqti qurux badan haatan qaadanaya, isla markaana waxaa la leeyahay naadigaasi waa laga soo wadi doonaa Pep Guardiola, isla markaana waxaa la keeni doonaa waddanka Qatar oo Thomas Tuchel ayuu shaqada ka bedeli doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa qarka u saaray inay dhameyso heshiiska Minamino, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Zolbog ee waddankaasi Austria. Ninkan ayaa si weyn ula dhacsan tababare Jurgen Klopp, isla markaana waxaa la leeyahay ninkan waxa uu soo gaari doonaa magaalada Liverpool, halkaasina tijaabada caafimaadka uu kaga gudbi doonaa. Wargeyska The Times ee waddanka Britain laga leeyahay wuxuu ku waramayaa maanta inuu soo gaari doono magaalada Liverpool, ninkana halkaasi tijaabada caafimaadka uu kaga gudbi doono naadiga Merseyside ee gaduudka, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Liverpool tijaabada caafimaadka marka uu ka gudbo ninkani suurtagal ay tahay bisha January in si toosa naadiga kubadda cagta ee Liverpool safkeeda uu isagu kaga mid noqdo. Waxaa sidoo kale suurtagalka xataa bisha iyadu January 5-teeda kulanka naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Everton ee koobka FA Cup-ka ninkan isagu inuu ciyaaro oo kooxda kubadda cagta Liverpool uu matalo. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa qarka u saaran dhammaynta heshiiska Minamino, tijaabada caafimaadka ayuuna u mari doonaa baa leeyahay saacadaha soo aadan January-na si toosa ayuu safkeeda uga mid noqon doonaa. Warkeenii dunida ciyaaraha tuubo naga inta daawadayaal, intaan u kulmi doono warka mid lamid. Assalaamu minallaahi calaykum. Halkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix balaalka digniinta si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha Tube.